madaxweynaha koonfur galbeed ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib safar shaqo oo uu ku tegay dalka Kenya iyo weliba kulamo uu la soo qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad. madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagren ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo xarunka milgaar u ah maamulka koonfur galbeed xilli maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. madaxweynaha safarka Nairobi ay ku welinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada wuxuu kulamo la soo qaatay wakiilo ka socday wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya oo isugu jiray safiiro iyo diblomaasiyiin. madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagren oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in safarkiisii Kenya uu guul ugu soo dhammaaday, waxaana garoonka diyaaradaha Baydhabo ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed. soo dhoweyn, isxaq wareysi, kala warqaadasho iyo ismarxabayn kadib, madaxweynaha ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada koonfur galbeed, halkaas oo ay si wadajir ah saxaafadda ugula hadleen isagii guddoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay. maxamed cabdicasiis salaad wararka tv ga caalamiga sbc magaalada baydhabo